daawadii barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah siyaasiinta caanka ka ah dalka Hindiya oo madaxyadooda duldhigay lacag gaaraysa $1.5 million oo dollarka Mareykanka ah, Deepika Padukone oo atirisha caanka ah dalkaasi Hindiya iyo Bollywoodka, iyo sidoo kale film soo saare Bansali. Kooxda filmka Padmavati booliska ayaa ammaankooda sugaya, balse haatan waxaa xaaladda ka sii daray siyaasiga caanka ah ee dalkaasi Hindiya oo sheegay in uu siin doono $1.5 million oo dollarka Mareykanka ah qofkii madax ka soo gooyo Deepika Padukone iyo weliba film soo saare Sanjay Leela Bansali. Siyaasi Surajbal Amu oo ka tirsan xisbiga talada dalka Hindiya hayo, islamarkaana hogaamiye uu ka yahay, ayaa waxa uu meel fagaara ah ka sheegay in uu bixin doono lacag dhan $1.5 million oo dollarka Mareykanka, abaalmarintaas oo ugu talagalay in uu siin doono qofkii madaxa ka soo gooyo atirishada caanka ah Deepika Padukone iyo sidoo kale film soo saare Bansali. Dadka reer Rajput iyo ururka Rajput Karni Sena ayaa sheegay in boqoradii qarnigii 14-aad ee Rani Padmavati ay ku abtirsadaan in marka lagu xadgudbay, waxaana wacad ay ku mareen in filmka Padmavati marnaba aan la daawan doonin maadaama filintiisa ay tahay mid wax u dhimaysa boqoradaasi. Dowladda Hindiya weli si rasmi ah arrimahan kagama aysan hadlin, balse booliska ayaa waxaa lagu amray in ay amnigooda ay sugaan atirishada caanka ah Deepika Padukone iyo qoyskeeda iyo weliba film soo saare Sanjay Leela Bansali. Daawadayaal, intaas aynu ku soo gabagabaynayna.